hoggaamiyaha afgembiga kula wareegay dalka naijar cabdiraxmaan tijaani ayaa isagoo shacabkiisa la hadlaya wuxuu ka sheekeeyey dhacdooyin xanuun badnaa oo uu goobjoog u ahaa wuxuu kaloo sawir ka bixiyey noloshiisii yaraanta ee gumaystaha iyo siday u qaabaysnayd iyo wixii uu dareemayey wuxuuna yidhi sidan kuwa afrika u yimaadda inay noogu yaboohaan digir galley caano iyo saliid ma ahan kuwo ina caawinaya ee way ina lugoynayaan kuwa ay dhabta ka tahay inay gargaar noo fidiyaan waxay noogu deeqi karaan agabyada kaalmaatiga u ah waxbeerashada sida cagafyo bacriminta beeraha rigegga ceelasha lagu qado iyo cayayaandilayaal lagu ilaaliyo tacabkeenna beeraha taas ayaa ah gargaarka cunnada ee dhabta ah sidaas waxaa horay uu yidhi يهي يهل جماعي ذلك بركينا فاسو توماس سكارا أفرتن سنة كهر أيو فهمي لقدرت لا إنه رجاي وحيو أفرتن سنة كهر كد جال لما يجي لودلي أيو نولي كعبرينا أو مانتا ما أنت تاجل سو تاسين إنه ماها ما أنا هذا الكيس تاريخ ذجلي ماستر سكارا وحن أصاقتي إنا وحيد حسوسيو هذا الكيس wuxuu igaga filan yahay wax badan oo aan sheegi lahaa dhibta jirta inta badan afrikaanku ma qiimeeyaan haldoorkooda waxaanse malaynayaa markan in wacyigu hadda isbeddelay marka uu dal ka dhaco kacdoon xaq ah oo loo baahnaa kacdoonkaas inta badan waxaa laga dhaxlaa midho fiican markii uu kacdoonku ka dhacay dalka tuunis kadib ayaa in aan saaxiibbannahay oo reer tuunisiya ah ayaan ku kulannay magaalada leygos waxaana weydiiyey su'aal ahayd tunisiya maxay ka faa'iiday kacdoonkii ninkaasi wuxuu iigu jawaabay ugu yaraan inay shacabka tuunis si xor ah hadda u tukadaan iyadoo aan markan cidno u xisaabinayn salaadaha ay tukanayaan micnaha wuxuu uga jeedaa dowladdii xukunka laga tuuray qofkii salaad badan tukada agtooda dembiile ayuu ka ahaa oo waxaa isweydiin mudan maxay madaxda tuniusiya ee xilligaas sidaa u samaynayeen haddaan ka jawaabo waxay arrintaas ku qancinayeen faransiiska waxayna muujinayeen inay u hoggaansan yihiin jawaabta ninkaas waxa iiga soo baxday macno weyn oo faa'iido ka weyn ma jirto haddii maanta shacabka tuunis xor u yihiin dukashada salaadahooda reer naijarna maanta iyagaan u daynaya oo sheegaya wixii faa'iide ah oo ay heleen markii xukunka laga tuuray xukuumaddii maganta u ahayd shisheeyaha madaxda yurub badankood iyo warbaahintoodu ayaantaan shaqo kale ma lahayn waxay ku celcelinayeen najar dhibaato badan ayaa ka dhacday afgembiga najer waxa watay koox yar oo qolo gaar ah nacayb u haysa shacabkuna raali kama ahayn in la rido xukuumaddii rayidka ahayd waa siday iyagu aaminsan yihiine haddaba waxaa isweyddiin mudan haddii shacabku ay rabeen xukuumaddii la riday maxay shacabku uga hor iman waayeen afgembiga sidii turkiga ka dhacday oo kale markii la ysku deeyey in la inqilaabo dowladdii madaxweyne ordogan oo ay shacabku hor istaageen dabaabadihii iyo taangiyadii kooxdii inqilaabka waday waa tusaale uun isbedelka najir ka dhacay inuu kacdoon dadweyne ku yimi adduunka oo dhan ayaa markhaati ka ah iyo siday shacabku u soo dhaweeyeen isbeddelka dhacay madaxda reer galbeedka badankood oo ay faransiisku ugu horreeyaan waxaan u sheegayaa in halkani tahay najar waa dalkeennii cidna noogu talin mayso dadka reer najer ayaa halkan u talin doona hadda kadib kollayba waan ognahay inaanay taasi idinka in dhaadhacayn oo wixii aada horay u barateen dhicitaanka hantida dalkeenna ayaad weli doonaysaan waannu ognahay damiciinnu in aannu dhammaad lahayn cid aad dan u haysaan ma jirto aan nu gooyo ahayn siyaasadiinnu waxay ku dhisan tahay hunguri keliya waxaad u dagaalamaysaan weli inaad khayraadkeenna halkan si belaasha uga qaadataan oo aad dhulkiinna ku horumarisaan oo aad dadkiinna hantideenna ku quudisaan dadkeennuna ay ku jiraan gaajo faqri nololxumo iyo kala qaybsanaan xasuustayda ayaan dib u celinayaa idinkuna xusuustiinna dib u celiya wax badan oo faa'iido ah ayaa inoogu jirta aniga hooyaday waxay igu dhashay hami weyn waxaan ku dhashay fitrad wanaagsan waxaan dunidan imi oo aan galaadsaday anigoo firfircooni igu jirto waxaan doonayay inaan xawaaro badan karo si aan naftayda waalidkay iyo deegaankaygaba aan wax ugu taro laakiinse wixii aan doonayay oo dhan waan ku guuldarraystay sababtoo ah waxa ay dabray nidaamkii iyo xaaladihii ugu wareegsanaa ee dalkan waayo doorasho kale ma jirin aan ka ahayn jidka baariis oo ay ku xidhan tahay horusocodkaagu waad fahmaysaan ayaan filayaa waxaan ula jeedo waxaan ahaa cunug yar oo lagu barbaariyey hoosayn iyo inaanay dadkiisu waxba aqoon waxna aanay qabsan karin ilaa dibadda looga keeno cid hagta min waxbarasho ilaa macaamilka kale ee nolosha waxyaabahaasoo dhan si baraagtikala ah ayaan u arkayey sababtoo ah noloshayda badankeed tallaabo kastooo aan qaado waxaa saamayn ugu lahaa qof shisheeyey oo aan wadankan u dhalan taasna waxay ahayd waxaan mar walba isweydiinayey muwaadin kasta oo reer najara waxaa madixiisa lagu shubay oo loo sawiray ka bilow qaangaarkiisa ilaa intuu ka dhimanayo noloshiisa in aanay waxba tarayn dadkii fikradahaas khaldan ayay aamineen kuwaasina waa kuwa shisheeyuhu inoo adeegsaday dadka intii kale quus ayay galeen oo wax kasta oo dhinacooda ka dhacayay wax dareena ma siinayn taasoo keentay halka maanta aynu joogno mar kasta waxaan sii nacayay noloshii noocaas ahayd ugu dambayn ciidamada ayaan galay waxaan isidhi halkaas ayaad wax ka bedeli kartaa inaan wax beddelo iska dhaafe ciidannimada ayaan kala kulmay waxyaabo isiiniyad jebiyey intaa wixii ka dambeeyey wax aan dhibsado maahee wax aan ku farxo maalina ma arkin marka laga reebo maalmahan oo aan rajo fiican qabo inay dadkaygu baraarugeen oo a iyagu go'aankooda nolosha yeelanayaan ayna ka xoroobayaan khaladkii laga dhaadhiciyey waxaa jiray waxyaabo badan oo murug igu hayay oo laabtaydu gubi jiray kuwaasoo aanan awoodu lahayn inaan wax ka qabto waxaa laabtaydu gubi jiray inaan muddo goobjoog u ahaa dalkayga khayraadkiisa so oo si bareera loo dhacayo iyadoo ay gaajaysan yihiin dadkaygii dalkaygii oo ay shisheeye ka dhigteen godad ay ka qotaan dhuxusha yuraniyamta dahabka iyo dhammaan macdanta noocyadeeda kala duwan ee uu dalkaygu leeyahay iyo madaxda najar oo shisheeyaha ku taageeraya inay bililaqaystaan hantideenna iyagoo ku beddelanaya wax yar waxyaabahana aan sheegay keligay uguma gaar ahayn laakiin kulligiin waad ila qabteen waxaana idiin xasuusiyey inaynu ku cibro qaadanno oo aynan ku laaban jidkii hore aniga cabdiraxmaan ahaan marnaba diyaar uma ihi inaan ku laabto xanuunkii aan soo maray inta noloshayda ka harsan haddii aad kulligiin ikhilaaftaan anigayo inta ila fakera oo aad ka raalli ahaataan inaad jidkii hore ee mugdiga ahaa ku laabataan anigu ma aqbali doono waxaan diyaar u ahay inaan keligay dhinto anigoo ka dagaalamaya wixii ayna badeen anigoo hadda ah madaxa ugu sarreeya dowladda iga hor yimaadda oo ila dagaalama haddii aad aragtaan anigoo magan u ah dowlad shisheeye isla markaana ka leexday jidka gobonnimada ee aan hadda ku soconno waxaan hubaa inaanay iga suurtoobayn marka loo eego wixii aan goobjoogga u ahaa waxaan goobjoog u ahaa shirkada si shisheeye oo waxay rabaan dalkan ka samaysanaya waxaan goobjoog u ahaa shirkado shisheeye oo ka amar sarreeya muwaadiniinta dalkan iska leh waxaan goobjoog u ahaa foolxumo oo dhan ceebahaas iyo ka badan ayaan goobjoog u ahaa oo xanuun igu hayay waxna kama qaban karayn waxaan ahaa askari u dhaartay inuu difaaco dalkiisa laakiinse gacmaha laga xiray laakiinse arkaya dalkiisii iyo dadkiisii oo ay ku dul gorgortamayaan quuda shisheeyey oo manaxaan ah weligay fursaddan oo kale ayaan sugayey aniga iyo in badan oo ila mida waan sugayey in caqligeennu diido gumaysiga casriga ah ugu dambayn waan helay guutooyin iyo shacab ila dareemay wixii aan arkayey waana sababta aan maanta halkan u joogno oo aan u dareemayno xogaa xorriyada annagu xukunka ulama wareegin xukun jacayl keliya waxaan rabnaa inaan soo celinno karaamadii ummaddeenna iyo inay reer najar ku nooloodaan nolol u qaranta adigoo qani ah gacmaha hoorse waa ceeb weliba waxaad adigu leedahay waxaanu joojinnay oo aanu laalnay dhammaan heshiisyadii faransiiska iyo kuwo kaleba lala galay waxaan ka laabannay heshiisyadii galbeedku dalkeenna ku khiyaameeyeen kuwaas oo aha heshiisye aan laga fiirsanan weli ceebteedii ma garowsan waxayna ku mashquulsan tahay sidii ay u fashilin lahayd dowladda kumeelgaarka ee aan dhisnay waxayna leeyihiin afgembiga xukunka lagula wareegay waa xaaraan dastuurkii natur ayaa lagu xadgudbay laakiinse waynu barannay meeshay dantooda ka waayaan waa meel dhibaato ka jirto waxa iyagu ay rabaan ayaa ah wax fiican waxa ay diidan yihiinna waa wax xun caan ayayna ku yihiin ماشي دنتو ذا كوايان ويلا دغا لميان سيدا بدل كدل كينا كدا عيوك هلا لكن ساف جنبي عبد الفتاح سيسي كو قبصة مصر واوح صحة أيه واركان مياد عرقتين يوغو كهضليا مايا كما هضليا سبب طوة عبد الفتاح سيسي كما شقينا يدن تشعب كمصر ايه وحو كشقينا يا مصر حد قلبيتك وحقيقة أن قفنا كهر إمان كارين. hayga raalli ahaadaan bulshada reer masar ee aan dalkooda tusaale ahaanta u soo qaatay wax xumaanah ulama joodo ee tusaalaynta bulshadayda ayaa halkaas ila gashay maantana najar iyo masar waa isku xaalad ciddii doonta hay dhibsato laakiinse wixii qalbigayga ku jiraa ayaan ka hadlayaa sababtoo ah waxaan u hadlayaa bulshada najar ee xaqu dirirka ah khudbaddayduna ma aha mid siyaasadeed oo aan waraaq ka akhriyayo taasoo uu ku soo fara yaraystay ama uu soo diyaariyey xog haye madaxweyne laakiinse hadalkaygu maanta waa mid qalbigayga kasoo go-ay oo aan kaga wakiilahay dareenka bulshada najer ee lagu khasbay inay gaajo iyo silic ku noolaadaan hadalaka waxa ugu daacadsan kan qalbiga ka yimaada meel laga taliyana waxa ugu fiican in maskaxda laga taliyo xeeladaha laynoo degay si aynan madaxa u qaadin waa badan yihiin meelo badan ayuu cadowgu qufulo ku jebiyey dadweynaha waxaan leeyahay xamaasaddu yaanay idinka tanbadin qufuladaas markiiba hal mar si deg deg ah looma wada jebin karo si caqligu ku jiro ayaan u jebinaynaa qufulada cadowga weliba waxaan u kala horraysiinaynaa siday u kala muhiimsan yihiin caalamka waxaan u sheegaynaa inaannu rabno keliya inaan dalkeennu u tashanno oo nala nabadgeliyo ma jirto cidaan duulaan ku nahay halkan waxaa ka socda kacdoon shacab mana jirto cid hor istaagi karta waxaan ku faraxsanahay in dadkeennu aada u soo dhoweeyeen dowladda kumeelgaarka ah iyo tallaabada aan u qaadnay dalkan inaan ku hagaajinno waxaan idiin ballanqaadayaa inaanan noqon doonin kuwo xoog wax ku maamula oo dan gaara wata talada bulshada ayaan <imitation> u soo celinaynaa wax kastana waxaad ka arki doontaan habdhaqankeenna shalay iyo maanta dowladda nejer ee xukunka la wareegtay waxay dhegaysanaysay afkaaraha iyo talooyinka dadweynaha isbedel doonka ah waannuna ka dhabayn doonaa riyadiinna waannuna bogsiin doonaa qalbiyada dadkeenna quusta la geliyey reer najar maanta waa maalintiinnii ku sabra waxaynu mari doonnaa maalmo adag oo ay cadowyo badan isku soo keenbahaysan doonaan si ay rabitaankeenna u hor istaagaan waxaanse hubaa inay inoo dambayn doonaan guyaal farxad iyo barwaaqo leh kama cabsanayno hanjabaadaha naloo jeedinayo haddiina lasoo weerarana waannu isdifaaci doonaa waxaan soo dhoweynayaa go'aanka ururka midnimada afrika uu kaga soo horjeestay shirqoollada ay bahda ekowas dalkeenna

La gestion qui...